أحمد الله ونحرس تورط الله يرحمه سقو بنتي أيو عان نقض ما قرر النولي لكن شعيلك هذا مباين براي قفكو سقو بنتي يسقو نول ذي لبلا با إلا شعلان كرو أو تهدين مغلة شريهم بدل قف بنتي أو قف نور قف بنتي شعل وقصة هذا نوي قصة إن أنت لبعض يدون ملمهم برها بالشدة اللي وريتنا هي أنت آت بيو حنون بدن تاعي مركز يكتيد عيابة كشيء كيني سب بلا عدن تني ماذا حتى هكذا حسنت سكدة قف أريك وين هذا حكوا سميسيدو قف بلا عدنة أيام لا قول كانوا الحياة به أرنك هاسي أشيء يسيده وكسر لاقش من الصباح تنسيه أهم جواب وديار أهل المام بعد جينا كده دوين لو قبضت شيء برهن ترى سو كده لاقش من الصباح إن أبواني ما نمشي وقد نبيسي براه بشهد وحيابيه كتاقنا والد سعوتي إن هدي عينا سوق قادر نشيك هذي هوضان كورها ميسي شيخي دي أحمد يلا بعطان سنة كوهر لنتي إن براه بشهد آد بيو قبصتي بعد واحد كميدة هيد أبواني انتي كفل عليا بعد كميدة هيد إن بل شيكوين كنو عاسي درين نوعية بيكوا بوري كرام بشهد كلي واحد كتصوي ساعة arintaasi waa arin Soomaalida dhexdeeda inaan hore ugu arag inta badan kulli Soomaalideenuna marka waxa jacayl leenaado wanaagiisa iyo jacaylku wuxuu yahay mar walba waxaad moodaa xagga dhibka inay iska yirtaagaan xagga wanaaga inaan ka istaagin baa la yaaba marka hodan waxa ayna tusaysaa jacaylka wanaagiisa saasina tusaysa hodan waxa weeyaan daaviyad ay kulli dadku ugu falceliyeen marka hodan waxayna tusaysaa waxa jacaylka leedahay inaanu ceeb lahayn dadkeenu aad moodidina ceeb u yaqaan xataa in la soo bandhigo marka hodan kulli daarinteedu arinaadu cajiib baa waxa kale ku tusaysa qofku isagoo dhintay iyo isagoo nool de labadaba illa jeclaan karo oo taadeenu maqla jirreen badan qof dhintay ama qof nool qof dhintay jecel waa qisada hodan weeye mid kale ayaduna halka ka soo baxdayo Axmed Allah uu naxariisto horta Allah yarahmo isagoo dhintay ayuu caan noqday ma garanayna wali laakiin jacaylka hodan bayna baray jacaylku waa wax wanaagsan xagga wanaagsan inuu ka istaagnaa muhiim ah waxaan in arkana waa jacayl ka saameyn badan jacaylada kale hadii cilmi boodheri iyo jacaylay soo jir jiray laarki jiray dad nool nool baa laga rim jiray laakiin qof dhintay 20 sano ka hor wanaagiisii iyo jacaylkiisii iyo dadkii way wada doonayeen Axmed laakiin Axmed kani dee Axmed mala awala oo ah noolayd ayuu noqday in waa tahay baan in hadii aan u gudubno sheekada labaad ee iyadu qeyrada lahayd ee yana gabadhaasi mudooyinka badan ee jacaylkeedii gaf laga galay ee dhibaatooyinka la gaarsiiyay maadaama iska soo horjeedaan sheekadan 20 sano ka hor iyaduna dhacday aan ka warameynin bal iyadu ka waran nafsiga inta leeg marka nafsiga leeg nafsigu muxuu noqon karaa nafsigu kulli ta waxa nafsi leedahda waa wax qofku wanaag soo maray oo garan waayay sabadeetana muddo ka bacdi ta wanaagii uu garan lahaa khasaarihiisa inuu helo oo falcelin tii uu garan lahaa ka duwan laakiin isaga dhibku ah inuu helo weeyaan marka qisadan inantan labaad iyaduna maalmahan baraha bulshada la wareejinayay
runtii aad bay u xanuun badan tahay markaad eegtid waxyaabaha ka sheekeynayso bilaadantinimada xataa ka baxsanta iska daa qof ori ku waa inaad waxa ku samaysido qof bilaadana ayaan loo qoori karin waxyaabihii oo ninkaasi ay sheegisay dee uu ku sameeyey waana axmaqnimo kolley ma wanaagsana sideedaba dumarka anigu in lagu tiiqtiiqsado ma jecli runtii oo dee waxaa la yidhahdaa waa nisfigeena marka ma wanaagsana runtii wax qurux badanna ma aha dadkuna kolley baryahan dambe aad baa loo soo fahmay waa dee may jeclaysanin laakiin waa dhib dee inantaa ku dhacay oo laga yaabo weligeedba inaana ilaabin oo dee waa taayma kaba ka sheekaynayso dubinu ugu soo noqdo oo wax dhici kara isaga lafsiisana inuu nafsigeedu helo oo mid sidaa u gasha uu helo way dhici karta reer noocaas ayuu geysanaya falalka noocaas ka waran ragga falalka noocaas geysanaya waa wax wanaagsan maaha waa axmaqnimo xataa hor dhaaftay aynu ku tilmaano oo erey bixina de kolley axmaqnimo unbaa ugu dhowbaan anagu malaynay waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa